kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna aran tv ku soo dhawaada qodobada wararkeenna ugu waaweyn ee aran tv aan halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah turkiga iyo ruushka oo hubkii ugu badnaa iyo diyaarada dagaal ugu deeqay soomaaliya kadib cunaqabataintii laga qaaday turkiga oo diyaaradihiisa baqdadaar ee b3 iyo weliba ee brininia ee soomaaliya u soo adiraya iyo etoobiya iyo somalilan oo heshiis hordhaca ka gaaray dekedda saylac xilli soomaaliya ay u yeerayso safiirkeeda addis ababa haddaba maxaad kala socotaa maxaase ee xilligan markaasi guud ahaanba dhinacyada xilligan ay diyaarinayaan dowladda etoobiya qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo korra ayaad wararkeenna aran tv ku daawan doontaan fadlan daawada haddii ay tahay markii kugu horreysay aad janalkan soo booqata naga ilaawin subscribe share like gambaleelka furo si aad u rukumatid janalka aran tv iyo sidoo kale boggeenna ee facebooka ee aanu ku leenahay aran tv saaxiibyaal waad mahadsantihiin soo dhowaada haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararkeenna dowladaha turkiga iyo ruushka ayaa xilligan waxa ay hubkii ugu badnaa iyo weliba diyaarado dagaal ay ugu deeqeen dowladda soomaaliya kadib markii maalin ka hor cunaqabataintii laga qaaday dowladda soomaaliya oo 32 sano ah ay saarneyd cunaqabataintaasi soomaaliya turkiga iyo weliba ee dowlado kale ayaa markaasi oo ruushka isna qayb uu ka yahay waxa ay soomaaliya xilligan doonayaan in hubkii ugu badnaa ay siiyaan taas oo horey ay ugu ballan qaadeen wararka hordhaca ee xilligan la helayo waxa ay tilmaamayaan in dhinacyadu xilligan ay diyaarinayaan qorshayaal culculus oo ku wajahan sidii markaasi looga adkaan lahaa dagaalamayaasha al-shabaab oo hubkaasi loo adeegsan doono dagaalka lama xaqiijin wakhtiga ay soomaaliya soo gaari doonaan hubkaasi inkastoo dhinacyo kala duwan xilligan ay leeyihiin taas ayaa xilligan markaasi sababtay in markaa cunaqabataintaasi laga dhabeeyo dowladahaasina ay markaa qayb ka noqdaan dowlado badan oo iyagu xilligan soomaaliya ugu deeqo qorshayaasha muhiimka iyo weliba ahdaafta si loogu dhabeyn lahaa waxaa sidoo kale soo baxaya warar kale oo ah in dowladda soomaaliya xilligan dhankeedu ay diyaarinayso qorshayaashaasi muhiimka u ahi sidii dowladnimada dalka markaa ay qayb uga noqon lahayd wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee soomaaliya cabdulqaadir maxamed nuur jaamac dhankiisu waxaa laga soo xigtay in markaa ay xiriir la soo sameeyeen wasaaradaha difaaca ee dowladahaasi ee turkiga iyo weliba ruushka oo iyagu xilligan qorsheynaya in hubkaasi ay u soo daabulaan soomaaliya dhinaca kale dowladahan waxa ay markaasi damacsan yihiin in ay markaasi abaal siyaasadeed iyo weliba abaal saaxiibtinimo ay xilligan u dhigtaan soomaaliya oo ay taariikhaha markaasi diiwaanka xilligan ay galaan taas ayaana ah qorshaha ugu weyn ee ay dowladahan xilligan ay leeyihiin siyaasiyiin badan iyo weliba xubno badan oo mas-uuliyiin hore ah ayaa markaasi ka hadlay qorshaha dowladda soomaaliya ee cunaqabataynta looga qaaday sidii markaasi ay u socon lahayd taas ayaana xilligan keentay in markaa la horumariyo qorshayaasha muhiimka u ahi dowladda soomaaliyana waxa ay markaasi wadaa yoolal kale iyo weliba ahdaaf kale oo ay ka damacsan tahay in dhinacyadu ay xilligan markaa sii wadaan ama ay laba jibaaraan taageeridda dowladda soomaaliya ee xilligan la siinayo warar kale ayaa sidoo kale soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in dowladahan sidoo kale ay damacsan yihiin in heshiis iskaashi oo dhinaca militariga ay la saxiixdaan dowladda federaalka ee soomaaliya kooxda al-shabaab ayaa dhinaca kale waxaa la soo wariyey kadib markii ay maqleen in markaasi cunaqabataynta hubka saaran ee soomaaliya laga qaaday ay xilligan iyagu dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen oo deegaanada ay isaga baxayaan kadib markii ay sheegeen in dowladda soomaaliya oo iyadoo cunaqabataintii hubka uu saaran yahay dagaal adag la gashay maxaase laga filan karaa ayay is yidhaahdeen in dowladda soomaaliya ee xilligan cunaqabataynta laga qaaday sida ay xilligan markaasi noqon karto waayaha shabaab in ay soo gabagabayn karto haddaba hubkan waxaa markaasi sidoo kale la sheegay in ay ku jiraan diyaaradaha bayraqdaar oo iyo weliba b3 oo ku soo biirinaya soomaaliya xilligan in ay wax weyn markaa ka bedasho dagaalka kooxda al-shabaab lagula jiray halkii sane ee barka aynu ka soo gudubnay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa marar badan markaasi ku celceliyey in soomaaliya uu ka doonayo dhul xor ah ama aag markaasi ka caagan kooxaha al-shabaab waxa markaasi uu yeeray taas ayaana xilligan keentay in dhinacyo kala duwan ay talooyin iyo aragtiba ay ku biiriyaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud taas oo xilligan
قرشها مركزي جودهام بدبها وحارسة إن له الصومالية جودهام بدل كده مركزي كعاجن دجالم ياشا الشباب وأجاك مركي إنه قطب كاسي أنت كجدني ما إنه صاحب يال فلان دعوة هدي أضحات النجوس وبرتاي مركي وحن كل النهاي ركوما بره إنه بره بالشدة إنه كل النهاي يوتيوب كي يولي بفيسبوك آرن ميديا مركان وحينو آدي دونا دينا عائي وليبا دولد دا إتوبيا وحا لسوورين يا إن هشيس هر دعاهي مركاسي لقارتي أو دكاد دا سيلع كسابسان حلي دولد دا سوماليانا أي إيادو مركا ويرتي سفيركي آدي سببا حليغا وغو سوكنا وعصوبة حيا قرشيال هر دعاوة سيدا حليغان لدون يو إن دولد دا سوماليا إيادونا دانكيدو أي سيوين وغا عروتي قرشاهاس أي حليغان قدال كرريحيسو دولد دا إتوبيا سومالي لان مرر بدن وحا أي مركاس اسكود دايدا إياغونا مركا تلابوين أي حليغان كوشيغان أي صوب مدح باناني إيو وليبا إن قود أحامبا أي حلقان اي كود دونيسو ان ايادو اي ولدقان تو سيدا دل مدح بنان او كالي دولادا سوماليا ساعديه اي نوكسو قدبني مسوليين تا اوغو سرعيا غارهان مدحويني حسن شيخ محمود ايو سيدو كالي رئيس الوزاريه سا حمزة عبد بره ايا ايوغو مركاسي كاواد هلاي قرشاها دولادا اتوبيا ايو وليبا قودهان با تلابادا لقادي كارو وحا اي نقون كارتو تلاباداس دولادا اتوبيا وحا اي مركا او قادي كدي مركي رئيس الوزاريه ودنك اتوبيا دكتر ابي احمد علي وكو علعليي إن هشيس كاسي أي سومالي لان ودا غاريان أو دكاد دا سيلعنا أي كون نغونيسو دكاد أي مركاسي ما موليسو دينا عايو وليبا دولاد دا إتوبيا إتوبيا دكادي مالحان مصعونيسو أيو يريسيدو كالي وإن أينو هلنا دكادو حتاكوا إنغو آنو ما مولنا أيو يري دلدن أو مركاسي أه دولاد وين أو عيدن بدن هيساتا إن مركا آنو لحين وحدة كذا وحا نغو عيب أنغا أيانا حالكن إسلقنا أيويري وإن أينو هلنا دكت أغو يران إن نغو آنو غعانتين نكو ما مولينو هذا لداس مرر بدن أوخوري أيو مركا سيكو عليي رئيس الوزارة ودن كإتوبية دكتر أبي أحمد علي وعاسيدو كالي أرين كاسي سيوين أغو عروضي دادك سوماليات يوليب السياسيين أي سومالي نمادا كوين تهي كواس أو يوغو مركاسي وذي لولان يوليب إن أي كيشوابان أركتيدا دولادا سوماليا أي كوى جهان إن حلقان لوبا هن يهي هادالادا كسوباحيا دولادا إتوبيا إن أي يهين كوى مركاسي حلقان عدالك أي كودونيسو إن أي لغاها لصوغشو حلقي مدحويني هوري اه دالك محمد عبدالله فرماجو دولادا إتوبيا وحا اي قودهان با مركاسي كاقابساتي كهالليدا سياسة دا سوماليا او وحا اي احايد دولاد كليا مركاسي لحاجونيسو مدحويني محمد عبدالله فرماجو بلسي وايدي دنبو حاسو بحيي او داقن مركاسي ان اوغو كو احاين سياسة دا سوماليا او اه ان مركا او حكومكا ديب اوغو سولابتي حسن شيخ محمود ان مامول قبالي دا قاركود اي تغان اديس ابابا kulamo markaasi iyagu u madax bannaan ay la qaataan dawladda Ethiopia taas ayaana markaasi 5 sano aynu ka soo gudubnay aanu jirin balse Ethiopia siyaasadda Soomaaliya ay xilligan lugaha la soo galeyso dad badan ayaa si weyn waxa ay markaasi ugu dhalileen halka ay markaasi taagan tahay dawladda madaxweyne Hassan Sheikh Mohamud siyaasadda arrimaha dibadda waana tan keentay in xilligan markaasi dakadii Saylac heshiis markaasi laga gaaro waxaana marka dawladda Soomaaliya iya talaabada ay xilligan qaaday ee la hubay ay tahay in marka ay u yeertay safiirkii xilligan Ethiopia u joogay waana tan keentay in sidoo kale ilaa iyo hadda warka ama bayaanka dawladda Soomaaliya uusan banaanka u soo bixin lama oga talaabadan waxa ay markaasii ka bedeli karto xiriirka u dhaxeeya dawladaha Soomaaliya iyo waliba ee xilligan Ethiopia Ethiopia ilaa iyo hadda dhankeedo ma aysan ka hadlin talaabada dawladda Soomaaliya ay qaaday ee ah u yeerida safiirkii halkaasi u joogay balse waxa laga dhursugayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo warar soo baxaya oo wali aan la xaqiijin ay sheegayaan in wasaaraddu ay soo saari doonto bayaan ay marka ugu hadli doonto ama si guud waxa laga yaabaa in la soo saaro bayaan guud ahaanba dawladda Soomaaliya ka tarjumaya waana tan keentay in dhinacyo kala duwan ee xilligan iyaguna ay banaanka soo dhigan heshiiskaasi Soomaaliland kedu wali si rasmi ah ma aysan ugu hadlin go'aanka dawladda Soomaaliya ay qaadan doonto iyadoona marka hore u sheegtay in dakada maamulkaasi ama guud ahaanba Soomaaliland ay xilligan ku doodo in ay tahay maamul iyadu si gooni ah u madax banaan
gudahan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socday barteena RN TV waa naga inta wararkii aad xilligan kala socoteen baraha bulshada aynu ku leenahay ee RN TV sida YouTube iyo Facebook nagu soo biir daawade gudahan baqaybaha baraha bulshada aynu ku leenahay tan iyo kulan dambe nabadgelyo.